قل أي كيهين دقل أو مرفلة قومية دمائلان مركب وحان إسويدينينا ورهيد ويلشان دقل أو مرفلة محا مساقواي إيا قلعد أي وقود من آي الأرض لغي شلي أي كتاقين تاوبركا سو ملاحن يأي كسو غايان إن ماركا يسي معنيه كسو عليو براو أو معنيه لغو هايستو محو رايسان كران مياه شلنبود إيا بولو مرير إيا شابه لده حسي ومعنيه ميراها يوسو عدان دد كي مادي بل دوسر قلين آية ودد كودي براكعين آية ويوين كودة لع آية ومعنيه ولالوه دو كفسان آية عمبوه دا يباباي قودة فيري موريانتي حسن شامعي مركي قيبتي كوبي اللي باتنا دلو بدلي قل مدوك راع داي اياه بلوين قدوه دا سو جوغي ويدي ايهو قبان آية قبسان ايهي لو مشاكوي مادين شابه الله دهوسي حتى حمركو مسور نصانين يعني عمبيه يباباييه اسبانديسكي الدوني دي بايو برتين ويكون بربرارين مركا ديقلي مرفلاه وحان ليا بناهي موريانتا isbaara ku timaad deegaan ku timaad deegaankan shabeelada hoose oo macnaheedu inta galmudug loo bedelay iyagoo askar ah soo joogi kari waayay oo soo dhuntay oo u soo tahriibay shabeelada hoose guban ayaa shabeelada hoose laga celin laayay kuwii cambi lahaa iyo babaygii iyo muuski iyaguna galcad iyo mareer gur inay joogan ay ku qaran ayay ku qanacsan yihiin يعني دباتها جرتها فهم دردة ماشان تالا أيام عني صدا قفنا إني معبا هذه جوك هذا إسكالي حريصو دلكوا فدرال واللي كري لأيه قفنا معني دولكي نجح وكي مادي انتو اللي بدلي دولكي ماركي سيؤسن لهين لغا قاضي أيو بلوين قدو دي سوى جوك ويصور دونتي وكوا هادا بشلنبود يبولو مرير يدو بيهين مركا معني askarta digil iyo mirifle ku jirta oo hadda loo wado gobolada kale horta macnihi malakumoodkiina la idin wada waa la idin soo dhameyn raba ama macnihi ma aan laga soo bedelo cid idin ka soo bedelaysa male soo qoriyama wadataan meesha ma dawladda taal soo idin ma sheegayna anaga xasan sheekh maxmuud dawladdiisa lacag ma hayso adduunyadii way isku dhaceen waa la kala tagay meeshan salaan iyo kala tagay way war afgooy wax ka dhacay waad u jeedaan misagoweyna waa la idin wadaa hubkiina waa wadataan dhul dadoon waad xoreynaysaan waana la idin ku laynaya guushana waxa sheeganaya dad idinka idin caaya oo eelay xumeyd idin yaqaana marka damay xumadiini soo meesha ma gaarsiisna maantay dagaal baa ka dhacay laas aanood maraaga ilaa galbeedka oo muuse bixi baa soo weeraray laakiin libin kama uusan keenin heer laas aanood jilbey u dhigeen dhagay ku dhufteen dadkaasi dhagaha ku dhuftay ayaa waay waa ciidankii dhulbaante dawladda federaal ku jiray oo baxay oo deegaanadooda xoreystay waay dalku waa federaal hadii gurigaagiiba lagugu haysto maxaa guri dadow guri dadow sideed macnaheedu uga shaqeysa yani aqliga bani aadamka waxa la rabaa inuu koro war $200 xataa lama hubo markaan $200 xataa waa la isugu yimaaday لكن شبيله هو سئم سجدة عن ده لقى قاعدة حشيشة لقبيرة كان أقول يا هبر قدر أفر بقول يقطع كيلة يا أصاب هذا على كيلة صدنا إيشان دولار أدين كافلا لا يدين ده هو يمكن أبي عشين هذا يدي ده ولا دلي ورحارام واي ما فلا ينمر دي كران بلا كوبن إسبارة ده مركز لقى ريبو إسكيري قال هو بقول قاتل يقول يلا بعطن كن سدي توان كن شاني توان كن حشيش وكيلة هل كعنوك يقول لي تهبر قدر إيشوا شبيله هو سئم marka aqliyadiina soo noqoto 130 milyan ba hadda meel noo taala dhaadeen dekada aan ku dhiseyna 130 milyan oo dollar macnaheedu wiye waxay leenaa wax ku darsan dekada macnaheedu ciidan ma u noqotaan marka iyo baraw kismaayo wal isaga iman doonaay maxaa macnaheedu xoogaagu u yahay doofarka ani hooyadaada xoog aan ka faa'iideysan walaasha aan ka faa'iideysan ilmahaaga aan ka faa'iideysan xaaskaaga aan ka faa'iideysan macnii dhaltooyadaada dadkaagi deegaankaagi aan ka faa'iideysanin iyo duunyadaadi xoogaasi maxuu yahay markaa anaga wuxuu og weyn Soomaali anaga ciidanka ugu badan idinkaana ugu liita marka si loo fiiriyo ah daarood Puntland oo xirtay Puntland oo markayse masagaway ku dhimanayso maareeyta ma jeerteen oo masagaway ku baabay maareeyta wixii adiga aad qaadatid ee ka fiican inay ka qaataan dawladda Soomaaliya
awood qaybsiga inta adiga ay qaadatid iyo ka badan ay qaadanayeen mana loo diidi karo marka aqliyadu inay soo noqoto ayaa wanaagsan kaaga si daran adoo dhulkooda ku dhimanaaya ayaa dhulkaagi ay sheeganayaan hatta ficiltan maliid miya ma masayraysid miya ma isaaqa dhulkiisa lagu haystaa maantay madaaroodka ma arkaysa Puntland ba dhulkiisa lagu haystaa adiga kaliya dhulkaaga lagu haystaa marka xogaha ficiltan inaa ku dartaan baasha cusba aad u yeeshaana way ficnaan lahayd waxaan balayeynaynaa maantay amniga state-ka ayaa shiray way ku jiraan ciidamada nabad ilaalinta Ethiopia ee section 3 waxaana hoggaaminayay nin habar gudir in badan ay isku dayday inay disho oo wasiirka amniga uu magacaabay lafta gareen marka kaliya uu wax asiibay wa ha dad ciiloon oo habar gudir shirqoolo badan ay u dhigeen hawiye ay dili maageen wadawaayay ay isugu tageen iyo iimaan elman iyo yaa ina mira iyo cabdalla cali mira iyo beer yare raggaasi oo ilaahay ka badbaadiyay ayuu wasiir ka dhigay alxamdulillaah lafta gareen ilaahay uu waafajiyay dadkan dadka la ciyaaray oo is soo dileen ayaa jaga loogu dhiibaa state-kan ma ahane nin ma arkaysa macnihi ay subax salaaxaan oo macnihi cashada ay ka dhiibaan xil looma dhiibo maxamed isaaqa la yidhaahdaa waxa uu ahaa isagii kabtan cabdalla kabtan cabdalla isagana digley miriflu ahaa wadawaa iyo tiimkiisa ay ku maqan yihiin nin faham badan walaweyn uu ka soo jeeday caqli badan markii la kari waayey markii dambe way dileen nin walba oo firfircoon way dileen tabakaaimado way ku dileen ma fahmaysaa kabtan maxamed isaaq wuxuu ahaa macnihii abaanduulihii marna taliyihii ururka danab ee afraad ay furugow ama belidooglu ahaa si kasta ayay shirqool ugu dhigeen baabuurkiisa ay qarax ku xireen si ay u dhaafiyaan ninkaasi meesha si hataa nin daarood ay la saaxiibeen ee jeeni qaar ay dhahaan gabdhay u direen macnihii la tunta hadda ma fahmaysaan naaga xataa ma arkaysa raxweyna la soo adeegsaday oo ma arkaysa macnihii shirqoola oo ma arkaysa ninkaasi laakiin ninku waa nin ma arkaysa nadiif ah akademik ah ma ahan dadku waxay u maleeyeen ninkan in shacab iska miskiina danab waay danab danab akademik eleviato ku qaatay ee xidigaha waa loo maaro waay gurigiisa la weeraray qaraxaa lagu xiray baabuurkiisa qarax loogu xiray meel walbaa lagu waarsaday maxamed yuriiso markii la dilayay waxa weeye ma arkaysa isagaa rabay in la dilo maalinta iyada ah isagii waxa weeye baabuurta uu ka soo haray waxay ka dhacday afgooye iyo inta u dhaxaysa ceelasha biyaha waxa weeye si kasta maxamed isaaq macnihi in nidaamka dowladda xabsiga argixisada lagu xiraa la damcay waa lagu xiray isagii kabtan cabdalla wax walbay mareen cabdalla waa la dilay maxamed isaaq ilaahay baa ka bixiyey markii ugu dambaysay wasiirka arrimaha amniga state-ka qaranka maylana laga dhigay ninkaa isagaa nin naxaya maahan ilaahay baa ku mahadsan raggaasi noo soo saaray ilaahay baa ku mahadsan maanta ibdow aase iyo raggii arareed soo halgamay oo raggan marnaba aanay gaadi karin iyo professor xayow iyo hadda wiilkan wasiirka cadaaladda la leeyahay oo dowladda state-kan jooga dad yaqaana waay dadkan cali bugay iyo dadaan noo soo baxay aan la siri karin baa jooga corneel aadan baariyo waa jooga lafta garee nafsadiisii arare buu ahaa uu maasay marka maylan maba loo dhiibayaba qof aan arare ahayn marka qof kale la waayo ilmahay dhaleenaana loogu dhiibayaa iyagaa ka naxaya dalkan iyagaana difaaci kara marka waxaan rabaa inaan sheego yacni maxamed isaaq maantay waxa weeye state-ka maylan taaka walboo ka mid ah howlgallada waxa weeye si deg degaa loo galaaya state-ka maylan haddii lagu dhaho howlgallada shabeellada hoose waay ama ka nax ama ka nixin haddii katarbiilar afgooye aad gelinaysaan haddii ma arkaysa macnihii bara wadooye aad ciidamo dhuumaalaysa aad ku xaraynaysaan haddii buulo maleer iyo shalambood aad leedihiin ma arkaysa macnihii annagaa iska leh yaa waqti aan dhowrno insha allahu tacaala insha allahu tacaala aynu dhowrno maalmo biidnillaahi baari ha aynu dhowrno maalmo
waxaan rabaa maanta inaan qaraaxeyo waxa raali ahada walaalayaal sheekh muqtar roobo cali abu mansuur waa ku soo noqon doonaa waxaan idiin sheegay maalmo dhow waxa la arki doonaa maalmo dhow waxa la arki doonaa habar gidir oo mucaaradaysa xasan sheekh maxamuud haddaad aragtaan hala yaabina hala soo dhaweeyo meesha dantooda ay ku jirto iyagu way garanayaan degdeg bay u galaan degdegay jirir weyne u noqdaan degdegay maarkaysa yuhuud u noqdaan degdegay masaari u noqdaan iyaga had walba 180 digri degdegay daarood u noqdaan saasaan idiin sheegay waayahay walaalayaal hadda baraha bulshada maalmo koor waxaan sheegayay marqaati ma ka tihiin habar gudir oo xasan sheekh maxamuud oo shalay lahayd macnihii awliyo waaye maanta habar gidir oo xasan sheekh maxamuud caayaysa oo mucaaradaysa dowladdii xasan ka soo horjeeda ma u jeedaan weli waxbaa dhiman maalinta golahan wasiirada hubiyaasha loo tuuray shacabka loogu laayay maalinta golahaasi wasiirada isku shaandhaynta sida hadda loo qoray ay u fusho waxay iyagu ku shaqaysanayeen aan u dhalan iyo inta iyagu ay wateen oo u dhashay haddii meeshaasi laga qaado xisaab markaasay jirtaa ayaan ku dhahay weli laysma gaarin horta ma bilaabeen sheegee ma bilaabeen mise waxbaa dhiman laakiin dadka inay wax sheegaan ma rabaan marka soomaalideenna dad ma arkaysa xaqa diyaar u ah maahan war dowladdan xasan sheekh maxamuud cidda difaacaysa yaa waaye lambar koo habar gidir soo ma ahayn baraha bulshada haddana ka waran maalmo koor markaan ku dhahay haye aragaane war ma aragtaan hadda mise waxbaa dhiman okay taasi fasiraad uma baahna soo dhaweeya kana taxadara waxaan rabaa inaan u noqdo mukhtaar roobo cali abu mansuur nimankan shalay mukhtaar waa argagixisay lahaayeen iyagoo argagixisada abuuray hawiye xasan daahir aadan cayro xukun waxay ku dooneen in kitaabka ilaahay laga been sheego soomaaliya ay qabsadaan roobow markay qadiyadii digliya mirifla uu meel iska dhigay oo maarkayse macnihii aniga hawiyaan ahay uu yidhi xabsiga ay ka soo saarteen ay rabeen inay ku dumiyaan digil iyo mirifle dowladnimadiisii walaalayaal iyagaa difaacayay roobow geesi weeye wadani weeye aa iyagaa lahaa waayay hadda isku shaandhayntiiyaa la qoray isku shaandhaynta roobow ma lagu darin ilaa iyo hadda musuq maasuqa waxaa la yidhi kuwa habar gidiraa ku jira already waxay dhaheen roobow koontadiisii $5 million oo dollar oo dhacay ayaa ku jirta roobow hadda la soo qabtay annaga keliya maxaana looga qabanaa weliba kuwa la bursanayo waa kuwii hawiyaha ee farmaajo la shaqeeyay ogowya roobow waa lagu soo kala fereeyey ninkii shalay wadaniga ahaa oo aad rabteen in digli mirifla ah ku dumisaan maxaa ugu soo kala firaysiin waxay dhaheen qadiyadda iska dhig annaga noo shaqee sidaan rabnay yeel xitaa kuwii ma arkayse macnihii tuuganimada moobeelka ugu geyn jiray soomaalida qabiil ay jeceshay roobo waxay dhahaan digli mirifla liisaan maano waa inaad eerkay kuwii xataa calitaagay oo liisaan ah ayuu soo buriyey waaya ani marka waxaan rabaa inaan sheego adinka goormee saxantiin marka shalay roobo argixiso waa ayaad dhahdeen haddana